مدوين كودن بيشير دقارو كسعودي دقمدا بلديقي هوستي ماد دا قبل كا تقدر شيركا صويل هايير ميد كميده بيلاها دقا ديقان كاسي ولوغو مقعبو موسي يوسف شيركا تلا سموان وكسعودي دقمدا بلديقا يا قرب تلا سوق بقبيي وحانا كسو قيب قلي عقال وحقرد صلادين يسيدو كلاي بغور كا بغور محمد علي عرب يقدوم ياها دقمدا بلديقي وحانا دمان تود با كودر ادين اهمية دولي يهي شيركاني وغوريب وحال كاسي كهالي mid kamid ah uqaasha soo qaban qaabisay shirkani oo ka sheekeeyay ahmeeda uu leeyahay iyo sidoo kale wax garadka iyo salaadiinta beesha shirkani qabatay anaku shirki aanu halkan ku haynay wuxuu noogu soo gabagaboobay guul iyo isafgarad iyo wanaag iyo barwaaqiye bashbash aan waxaanu beelaha tarafyada naga xiga ee aynu darisada la nahayna aan ugu baaqayna daris wanaag iyo nabadgelyo waa ku harraay naga xiga ee aan hayn inteena halka wada fadhida inagu isku mid baynaahay kuwaana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo isdhaxmar walaaltinimo iyo wanaag baan ugu baaqaynaa waxaanu kala aynu ilaahay dhamaanteenba ka wada baryaynaa colaada ka aloosan bariga iyo gobolka sool iyo wixii la madaba in ilaahay naga qaboojiyo ilaahay waxaanu maanta talow idin ku yaarnay inagoo ah beelweynta taar faarax iyo gaashaanbuur feerkanu wuxuu la mid yahay oo la mowqif yahay beelweynta taahir faarax iyo gaashaanbuur waxaanu soo jeedinaynaa shirka inaynu qabsanno beesha halkan fadhidana ay hormuud ka noqoto dhammaanteedba aynu inagu isu nimaadno aynu wadajirkeenni iyo midnimadeennii ka wada tashanno aynu samaysanno cid inoo qabanqaabisa shirka wixii kale dhexdeenna ee naga filqisan ama talaa ama wada socda inaynu ka wada socono oo halkaa horuga marino baa shirku ku beegan yahay inaynu taan aanu idiin sheegno oo aynu wax iska ogaano arrinkaas siyaasu anugu iyo xafladu saasay wajiga ku haysaa ama ay ku urursan tahay shirki aanu halkan ku qabannay wuxuu ku soo dhammaaday wanaag buu ku soo dhammaaday iyo is-afgarad iyadoo aan markii hore wax deela isku haysta aanay jirin oo wax reerka dhexdiisa yaalay aanay jirin haddana mar kastaba marka muddo aan la shirin waxbaa yeer kala baaha markaa wixii waanu soo ururnay waa noo dhammaaday maasha allah ilaahay baa mahadle aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa yeedhistaan idin yeedhnay naga ajibteen waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka soo abaabulay shirkan ayaan oo aada isugu hawlameen orta aada ugu mahadcelinayaa dadka soo ajiibay na waan aad iyo aad baan ugu madcelinaya ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu horey noogu wado goore shirkan cuqaashu ka sheekaynaysay maqsadkii loo qabtay waa lagu guulaystay shirkaasi wuu najaxay kuwa jooga iyo kuwa maqan kuwa naga maqan iyo kuwa jooga intaba waxaan u sheegay shirkaasi inuu najaxay oo lagu guulaystay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka xalfadda sameeyey ee aan ka midka ahaa ee hawsha intaa lee galay waa u mahad celinayaa inshaa allahu tacaala waxaan kaloo u mahad celinayaa ergada noo timiya dee ismaaciil cumar iyo baga haylo iyagana waa u mahad celinaynaa hawshaas sida aan u wadnay waxay ahayd ee ku soo qabanqaabinay in wanaagna laysfaraa xumaanna layska reebaa waxaan hambalyo gaara u dirayaa oo bogaadinayaa beesha halkan ku shiraysay ee muuse yuusuf iyo haddii ilaahay ka dhigo go-aanada quruxda badan leh cuqaashu inoo sheegtay haddii ilaahay ka dhigo aanu dee kolleyba ka mid ahayn oo dee tabaabushaha iyo barnaamijkaba qayb ka ahayn haddana waan ku bogaadinayaa guddidii howlaha soo ururisay iyo cuqaashii la qaadatay barnaamijkaba iyaguna waa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana shirkani bogaadiyey kuna baarigay beesha shirkani qabsatay cuqaasha iyo waxgaradka gudoomiyaha degmada abeladhiig boqor maxamuud cali carab oo dhammaantoodba halkaasi ka baarigay shirkan galabta kusoo gabagabooyey degmada beledhiig shaqada ay soo qabteen ee ay soo qabteen ee ku dadaaleen ee nabadgelyada leh ee xag dhulbahanta leh ee xag innaga a leh taasaan ugu sii mahadnaqaya waxaan iminkana ilaahay ka baryayaa fadliga wanaagsan ee ay soo qabteen iyo waxa ay soo qabteen in ilaahay u barakeeyo iyaga iyo yuusuf
يظاهر بري أولن إن إلهي أبرك أيوه شركة بلارن بيش موسى يوسف أيو يردي يعسوم الداء شركة بيش على مسي شركة دمبنا أيكوب باقين وحوي وين نقدوني مركورة وحنلاها تعود أي قارين هي موسى يوسف قارين آيها هيد بقول بقول دعاني يدين كده عيننا وين اللي هيدي بدين كعلي تاء قارين وحنكو عقنا عصناي وحنكو فرحصناي شركة قبتين الغماية شرفت له سواء قاسمين الصوف ضيديين الدحدو دي اي كسو صارين مهمية دا اما احرمها الطيادة لك يا ادبانو وقود تأديدنا ادبانو سلوهينا كسو قيب قلياشا انقو شركة يدملالي اول كيسة الى اخر كيسة با رنهان تي وحيمان تنوغو مغطا فرحاد عادي عادو قيمة بدن سيدا لوسو أغاسمي شركن وأول إلا آخر آنو كور هينو دل يرند سو أغاسمتي سيدا حبدور كلاو سو أغاسمتي إيا عيد لغالها سو قلسيبا وحليه جساكم الله خير جسا وحونا أكسن أو قيمة لأيا قبرتين بدي هل كان عقاشو ينوغة جيديسي أمشر وينها كسو بحي قضب كيس كواد وحو آدي آدو فرحد قلين يا لما انت لغي ستاية انت يضفر لدبا سيدر هيركو يسو أفكرتاي إيا قروح دا إيا قيمها هيركو يسكو أفكرتاي رونتي فرحد إيا قيمة قلوين أيي نوتهاي وانا باريغينا آدي آدو قضب كواد سودوينينا ألا إلا بغا أيا نبدي مسي يوسف وقودا واقع ألا إلا بغا أيام موسى يوسف أسوء كنت هذي جيس كأني نخدي قديس نبادل وأنا نكون رأسناي أذا ياشي هرادم ووو مغلسين أذا كستوا الله وهل كن شوقة وإسماعيل عمره وسود ويا باقا فقر كودي باكو باقي أذا ياشي ودي باكو باقي ملحد ودي باكو باقي دليل ودي باكو باقي عقاش ودي باكو باقي الله إنه أقبله شركة كانوا حنوم علينا يا dadkun baa wax tusaysan yar heerka wayno wada qabateen waa shir ayno wada qabateen shirka waxa rajaynayna ilaahay inuu ka dhigo sida uu qabateen ila wax uu aan baa ku qabateen ilaahay waxan ka bariyna shir mar ka soo baxo oo ki heerka gudhiisa iyo keenna guudba sidii ragii hore ku ducaynayay in ilaahay mid khayr qaba oo aan dib u noqon ilaahay ka dhigo shirkan aad iyo aad u qurux badan xafladan bulcideed iyo sida looga shaqeeyay aad ay u wanaagsan yihiin hawshi la soo galay hadii rabbi xugmayo intaba rabbi bariga ahaa shirka iyo danta ahaa lagu gurfeynayay aad iyo aad baa cidii abaabushay iyo cidii ka qayb gashay iyo cidii haddan shirkan ka soo qayb gashay ba aad baan ugu mahadcelinayaa horta waa shir qabuul leh nina laalinkii istaagayba waa ducay nina laalinkii istaagayba waa ducay waa shir qabuul leh tacabkii aad qabateen oo sidaa tolka ugu farxay waxaa inta raaca shaqada aad qabateen ee midho dhalka noqotay laysoogu bogay midheeda idinka ayaa la idin ka sugayaa inaad meel marisaan waqti fiican baad kacdeen waqti fiican baad wax qabateen war idinku mahadcelinayaa ismaaciil cumar oona waxaan leedahay sidaa loo sheegay wada jir dhismihii reerka iyo midayntiisii ha laga wada shaqeeyo waayeelka joogow dhammaan nuux maxamed cabdi telefishka codka bariga afrika bro واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها